بسم الله الرحمن الرحيم. أرتدي وشغل مع سنتاي. أنا خرحة سي إنا لله وإنا الراجعون. أرئي ماذا كنت انتين واعي وما خرنا واعي وما ذا ملتري أفر إتمام أكتوبر سنة كي قرأي زوبة أيوة حرة تسخري وكل كل هذا أرمي زوبة كبعي ونمر أسكرة ودالي وراء ودكس سارة دميستي خارج جامعة دميستي أيوة وعبرشة كل جرة كتي دي تباتوني كسومال اللغة هايو أيوة حرة إسخرين أيوة عبرشة جوجيين أيوة ملتري مغدين الحمد لله ان ويد دالين وي شقيان شمالنا دوسين ميل بدن خريان اينك 14 اكتوبر قاس ان دغمد مركا اي وا دكي حسليي ان نبد كدغي ان شعب كره اي ادي ادو ديرسان ان مركا ان لله وانا راجعون الله نعريسو خدمي معايا كنتي او سراكيل سراكيل كو ايانا يو ايلانبا مركا ارماسي دعدان دعداي وحان لا يابناي اني قاس ان تيدا كلية الجالسيات وان اوهي مسؤولي بانا ان اوهي سن لو قلو او ادا اي تسين اسو جيري كرن ان لطح مرة ايضمو ان توبر كجرا لطلو لقر حيو تاسي اركتر هذا وحان لغا ربا دولده ان اي جواب دك بحيثو مركز صاحبكي او ان عاوة ان وحا عني ان كان لكرو معان kan yaradaas waa qaar adeer aanu ahay qaar abtaanu ahay een qaar aqoonyahan oo maanta wax barashooda u dhaafay inay maanta wadankooda nabadgelyo ka dhigan een hadda in maanta xaaladaasi loo garo een oo lagu qarxiyo taas waxaan u arkeynaa een shirqoon cad oo durug yar asanayo saaxiibkeena waa tahay ee qaraxa dhimashay dhaawac fara badan ka dhashay marka guud ahaan dadka dhintay wax xog ma laga hayaa qaar masuul aanay gudoomiye hore digmada marka aanay hadal xadaa dawladda wasaanay ee dalyarada markii inta laga qaaday tababarka loo qaaday ragii inta joogay waa hal aanu aqaan waa ku sheegay qaar abtaan way qaar adeeran way ee dhammaankood waa ehelinta ee oo ka soo jeeda digmada marka ilaa ayaga baraar ee dhulkaan ilaa jamaalo ee waa hal beel aad wax la qarxiyay oo hal meel lagu qarxiyay inta dhimantay waa 17 ee aniga xajay ehel ahaan ah een taaba ana waa een lix taaba ana waa 14 dhaabac ah een oo isbitaalada jiifa dhimashadana waa 16 hadda saaca qulaad laayo mid dhaabac ah dhintay waa 17 dhimashadu waa 17 een dhaabacna waa 14 waa tahay marka haddii xoga dheeraad ah aad raadisay maadaama saraakiisha ciidamada aad aad isugu dhaweydeen xogaha aad helaysa maxay sheegayaan siduu qaraxu u dhaca markii hore anaga hadii si nolosheegay een wax macquul ah oo aqliga diidaya waaye een ciidan feel ku jira een tababarna loo diray een horta marka hore saaxiibkayga een hal mid een su'aal ah ayaan wataa oo soomaali weynta dhan aan su'aalayo ciidan qaranka waa guutooyin badan guut lixaadaa jirto guut saddexaadaa jirto guud sagaaladaa jirto 14 oktoobar aa jiraan een weli ma dhacin ciidan oo tababara loo qaadaa ururur la leeyahay guud afaraad keliya tababar loo qaadaa oo marka sala leeyahay mar waxaa laga qaaday saliid iyo caanole waxaa la yidhi ururshiin waa soo tababara mar waxaa laga qaaday dinaa u dheegle waxaa la yidhi waa soo tababara mar u dheegle waxaa laga qaaday marka iyo janaale ee waa tii jidka qarax loo dhigay oo 16 wiil ay ku dhinteen lambar 6 iyo hadda ciidda military ilaa baraabaha joogaa shabeelada hoose ee gurweyn ay joogaa uur maray ay joogaan meel kasta ay joogaan ciidan tababara loo qaadan leeyahay 14 bis aan ku maqalnay arrintaas marka aad iyo aad maanta waxay noo dhaawacday ururkan 14 oktoobar maxaa kasoo urayo maxaa loo beegsanaa markii tababar loo qaaday in jidka loo garaa qaraxa loo dhigaa een xaradii kulliyadda jaalisiyaad oo aan la geli karin haddana in hal urur dhan meesha la geeyo haddana hal beel dhinac loo bixiyo la isku qorxiyo arrintaasi arrin dowladeed maahan waa tahay gobol shabeelada la beegsanay dadkeeda waaye waxaa sheegtay in arrintan beegs ay tahay sidaan oo kale waxaa jiray dhacdooyin badan oo hore u dhacay 2019 maanta oo kale waxaa la qarxiyay gudoomiyihii ugu sarreeyay gobolka banaadir iriisow
qaraxyo badan ee magaalada ka dhacay oo xarumo muhiim ah ka dhacay marka maxay ku kala duwan yihiin qaraxaas iyo qaraxan maanta dhacay wax farqi ah kaga muuqda ma jira waa la beegsadaa xarumaha dowladda farqi weyn ka dhacay farqi weyn waxa uu dhacayaa ciidamada gaasha ciidamada militaryga Soomaaliyeed way farabadan yihiin ayagoo farabadan guntii afraad 14 October waxa u badan markii runta aan ku sheego bir digli mirifle iyo qabaa'ilada kale marka kaligooda marka waxa leeyahay waa la soo tababaraa dadkaana tababaray soo mareen horey tababar u soo mareen ciidamadan kale tababar waa soo mareenay maxaa urur lagu qaaday horta waa su-aasha kuwaad dadkan ciidankan 14 October markasto urura loo soo tababaraa maxaa laga tababaraa maxaa quraya horta jawaabtay ku jirtaa aniga qarax badan waa dhacay been maahan meel kastad ka dhaca qarax aqoonta aad u leedahay saraakiishan iyo askartan maanta dhimatay oo aad ii sheegtay inay 17 yihiin aqoonta aad u leedahay nooga waran war wiilasha halhalan u aqaanaa kuri qaar hoostay ku koreen qaarna dhalinyarada dhammaankooda dugsigii sare dugsigii dhexe waxay ka baxeen marko kadibna qaara jaamacad dhiganay ka baxay qaara dugsar dhiganay yeeshay inay noqdaan markii ay dhacday masiibadii zooba ay dhacday ayagoo aqoontooda wata jaamacad dhiganaya dugsiga sare dhiganayo aqoontooda dhiganaya waxay ka dhiidhiyeen dhibaatadii ka dhacday zoobe ayagoo xur ah aan la qasbin ayay garteen inay ciidan noqdaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan laakiin nasiib uma yeelan hadda magaalada marko maanta soomaali weynta degan degmada marka waa ciidankay ku neebsadeen cadowga ka ilaalinaya markii la qaadayna diidanaa shacabka hadda maanta marki liya waa la qarxiyey shacabka degmada marka caawa say tahay magaalada ilaah baa og rag iyo dumar culimaaudiin hooyooyin way kacsan yihiin waxayna taagan yihiin ciidankan in la shirqoolo oo la laayo marna jidka loo galo miina baabuurtaoo lagu qarxiyo haddana meeshii amniga ahayd ogaashaandhiga amnigooda saraakiil ayaa damaanad qaaday haddana la galo lagu qarxiyo haddana halkii urur oo degmada marka nabadeeyey cadow ka bixiyey shabaab la dagaalamay xabad xabad u qabtay in haddana maanta meesha ay tababar loo geeyo lagu qarxiyo taas masiibo waaye laakiin waxaan u arkeynaa shirqool caadi ah oo aan geed lagu waabeyna waxaan codsanaynaa haddii sidaa madaxweynaha haddii sidaa taliyaha nabadsugidda dhammaan iyo saraakiisha arrintan waa arrin cad oo shirqool ah cid alag caddii ka dambaysayna wasaaradda gaashaandhiga dhexdeeda waaye ninkan waa nin meesha la geeyey ciidan militari ma ahayn kolleybu qisooyinkaas iyo baaritaankooda waxaa laga rabaa dowladda dhexe laakiin anaga cudurka ma gala waxay tahay anoo ugu hadlayna marna mas-uuliyaddaan in ciidankaas la shirqooray marka la yidhaahdana maanta qabiilka aan ka dhashay dhalinyaradooda oo dowladnimo jecel ay sheegteen dadka qaar ay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan marka arrinta mida abuuraysa miyaa mise waa wax jiro magaalada ka jira war magaalada caawa kacsan tahay magaalada caawa kacsan tahay hadday ahalayeen hooyooyin hadday ahalayeen dhalinyaro raggaan dhintay dhammaankooda naagahooda intay joogaan caruurtooda yaryar qaar umuray ku jiraan qaar cilmi yaryar laba cunug saddex cunugay hadda loo dhalay dhammaankooda caruurtooda inta dhimatay labaa reer leena bis inta kale 15 rag kale dhammaankooda naagahooda iyo caruurtooda caawa degmada markay joogaan marka masiibo aan dhihi karaa tan inaa lilaahi wainaa raajicuun laakiin cid alla cadii shirqoortay ama baaritaankeeda waxaan ka rabnaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha taliyaha nabadsugidda intii shaqo ku leh arrintan inay baaritaankeeda wax cad ay soo saaraan arrintan wax la yaraysan kara maayo dareenka ehelada maxaa nagala wadaagi kartaa sida ay tahay xaaladooda waraaqo magaalada guri walbo oo maanta wiilkii dhintay islaantiisa ama hooyadiisa caawa
مال جوكسد مالي تعشير مال جوكسد مالي انت معنا ان انت ايك بعد رئيسو ان واحد الشيء كرمائن ان على العمدة اتعلو دك بدا مركا ايو نباحي ايضا واحد الكل بكرمائن لكن السومالي وانتي دك مدا مركا دقنين من ما انت ان اد اد اغطي رايوني وإذيكي بالبادي نبو جريدان دك مدا مركا اي لانا جارسيي ان تبا انتو بلن ان دك مدا اي تتي كب بالبادي مركا حد ما انت ايو dadkood iyo shacabkoodu shaqeynayaa tababaran iyo qaala liiri la gumaaday taasi adigoo wari ah een caloosaal si ay naqleed een waa taqaanaa kulli waxa uu dambeyntii baaritaanka waxa uu madax banaan garsoorka ee maxkamadda ciidamada qalabka sida maxaad ka dalbaleed anaga maxkamadda ciidamada qalabka sida een tan koowaad iyo tan labaadba een gudoomiyaha maxkamadda ciidamada waxaan leenahay arrimahaasi een ku dhacay ciidanka 14 October een waa in baaritaan cad ee la galaa oo dhalinyaradaas maanta aqoonyahanada ah een dawladnimada jeclaa oo maanta tababar loo qaaday amnigood in la sugay la rabay een maanta hubkina laga dhigo een qoryaha laga xariiyo la yiri waa tababar aad gelaysiin maanta shirqoolkaas waxaan ka rabnaa maxkamadda militariga guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiga ogeega maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha dhammaan intii shaqo leh baaritaan inay galaan